لا يهي وين لا يهي ووجه لا يهي موسى ننتج يما البانتو هدا برامبر لهيدين يهدا مش حرد لهيدين ميشن سومالي لان بالا دابو تاغي يهي سومالي لان وقرن كي ويان قرن قال دفاع عيد ما دون واحد لو غوري وحن للدفاع يا وعيد نمل لي وحن لو شاكين يا قرن با دفاع عيسان ان مقرن ساي وحا وي إذن موسى حديث كأو أخري أو حوي حديث تدور وذات بأو أخري نور كوذات مرة بين الشيخ ما شك الشيخ حديث كأو أخري أو حوي من قتل دون ماله وعرضه فهو شهيد حديث كأو أخري من قتل دون ماله وعرضه فهو شهيد معناها كون سمال لانو دقال لانو حليو شهاداتين دالك إيا دينتا إيا داتكا صوم ميدون داران ها وحنا الدفاع عيسان أنتم على الحق حق بك سوينتي أنتم على الحق قل الله كلا وأن من أرقق حساء وعدو الله إن هبل مذوبة كترة شامع كوتية كترة هبل كلا كترة لمن كان مركي تيفيدة كلا يهين وحال الله دقال الله ما يوارقق حساء معناها وحي حلاشان أيام ليق شعبك قرنك قرنك هاس قرنك وحي ليق سريا بنو تود وحود بحيسا قرنك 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 مرها دون البضاس وحوه مرها وقف لقلاء واندلاء ومقران ساي قبي يسوى أن وحوه أركيم وحوه أميسي أسكر يسوى مالا مركو ماشا كل انتو حتى عادوا قده كدرا عادوا قده اللفت ذو حي أميسيين مقران ساي إلى الجنة القلية يا مقران ساي كون كان الله مقران ساي أي نار قلية بأميسيين مركان نين مقران ساي وصارعوا آيات القرآن كله آخر وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض عدت للمتقين وحوي وصارعوا بيلي وصارعوا هلو دقدو هلو دقدو جنة عرك ينوك الليل مركا من موسى جنة عرك ينوك الليل وهو شاقي ما هو ملايين يسا ماشان إنو دعاك قتل يوال إريني دقالك هو بلو ورك صحر عادي شغو دقالك إمكو بلامي أساسي وحال لي يقول بادي رجينية لكن كوري شوق هذا وحوي موسنا نوحا كنت تقماها إنا الحباد مقرانسا وكنت تقماهاني يعني ولا هشيس ولا مقرانسا إصلاح يا والصلح خير والصلح خير يعني هشيس كاو وناكسن إلا هشيا وناكسن لكن هشيس موسى ماشي كنت تقماهي هكا صلوة قطب way qodobka ku dambeeyay rabay in barnaamijku soo gaabiyo waxa weeye horta mar hadii tu ka raqay ka soo baxeen farsamay kulli dabacsan yihiin 24 saacado soo socda ee caawa waxa la soo sheegaya in la rabo in Soomaaliland dagaal 4 jihada soo qaato Soomaaliland waxay rabtaa dagaal 4 jihada inay soo qaato dagaalkaas la yaani waa dagaalada soo socda mid kamid weey ma ka ugu dambeeyma macnaha سومال لو حيمك تشوكتا قوش عدد ماشا قوش عدد اللي هي معلمي هو رد قالكو عصبابا ماشا سنمي قوش عددهم بلنيو بل ماشا سوء قوة حيتهاي ماشا هو بيس وين ويانو انجريس كاردسي وحيرو وين ويان ميل سفر الفضل دو قلي كرام ماها ميل حتى الجبهات دي اسي سي ماها بقول شفه دوت دي لكيانو اي قلي كرام ماها مركز نطلق عالي مركز سومال لان mar hadii baa go'ta aday joogan laascaanad way joogan meelahan ay ka baxeenna hatta guriga aan baasho waxan maqlayaa ogaan bay uga baxeen in aan baasho waxa lagu wuri ka soo baxay waayo hadii ciidamada SSC ay si toos ah u qabsan lahayeen meeshaas de waxay ugu tagi lahayeen gaadiid cusub bay ugu tagi lahayeen gaadiid bay ugu tagi lahayeen hub bay ugu tagi lahayeen wax loogu tagay guriga aan baasho ma jirto kaaraan silsiladu go'an tahay waligi meeshu yaalay كار سومالان لدي ماها غاري 27 كا وا غاري ماشي كو خماده ويان اسكراب با ماشي يلا اسكراب لبدا غاري ان عيدمدا اس سي ما جماهيرتو اسكو سو سورينا وا كودي كواسي ان كو لكن سومالان ان وها عالم سومالان با كو فيسن وا غواد عصب بي بدن يين ونيو دول باهانتا وا ما غوادين عصب قبصدا اما نغا داي كاران سي سد غونتا اي بي وسي يو تبي سبعة كان لولا طاير ببجس يا ت
37 labada tayr buu bajarsay gaari labada tayr buu bajarsay in hanoo soo sawirinay naga daayo waxan niyo oo meesha halka ku dhib runahay ka noqdo waxan baad duubaysan inta wax falogyadana naga joojiya falogyadu waa lagu daalay waa lagu daalay falog dambe ma rabnaano anagu waxa rabna ciidamada jabhada ayaan taageersanaa anagu waxaan afayeenka SSC baanahay ciidamada taageersanahay wax la waxna tusaa oo na taabsiya yaa wax tanjibala wax la taaban karo soo qabta wallahi kaare kaare Soomaaliland leedo calanka ku buuxsan yahay hadda soo qabtaan macnaha waxa weeye guushii ugu dambeysay gaadhay fawzan cadiiman ba gaadhay yaa fawzan cadiiman ba gaadhay laakiin gaadhi teedisabana labaduba banjarsan yihiin aniga kolba hayla orodin dumar iyo carruur dhe budad sito meel magaraasa dumar baan arkay gabadh ul sideeto meel ordaysa waxaad moodaysaa in xaafada islaayay oo kale dagaalkiina ilaa hadda ma habaysna dhulbahante si dagaalkiina loo arko inay magaraasa yahay dagaal organizer oo nimeed jabhada oo birta cadaashada tihiin dumarkan iyo waxaan isdhex yaacayay hangoolkan iyo malqacadna la ordayo ka saara meesha oo sida caadi u dagaalama nimankan Soomaaliland la leeyahay imika way daawanayaan meelaha kamaradda ku haysaan oo dhan waxa dadkan leenayaan wadooyin life baa galaysaan iyadoo dagaalka socdaa life galaysaan ma aagibo la garanaya nimankan 15 sano la joogay 15 years bay la joogay meesha laascaanood dhan ma fahantay niman 15 sano laascaanood ka dhex qadiinayay ayaa wax rabtaan kolba inay aag u soo duubtaan tiradan aagaas waa taawata igu soo warta igu soo warta halkaas laga dhufan doona marka de sniper baa laga dhufan waan ki dabacsan halkaas sniper laga dhufanay jooji falo garad wado ha ku dhiman ciyaar ciyaar ha u dhiman istihzaa si fudud ha u dhiman waa nafta ilaahay subxaana wa tacaala inkastoo kulli nafsin daaiqatul mawt ay tahay haddana yacni sababta aad ku dhimanayso kulli shayin sababa fatabic sababa waxa weeye kamaradaad duubaysaa joojiya waayo waxaa magaraasa ateenka algorithmka magaraasa waxa la ogaanayaa xataa ateenka way arkeen waxaan la dagaalamaya waa dowlad weyn dowlad gaamurtay oo 30 sano jirtay weeyaan raadaal bay haysataa waxay haystaan magaraan saayay GPRS ay haystaan waxay yaqaanaan GSI oo ciidamada Soomaaliland niman ciidamadooda la haysan garamaan GSI aad bay u yaqaanaan gravitational information system weyn ciidanka waxba ka garanaysan dulbahanta idinkoo dhagala oo budad la yaacayaan iyo malqacado la yaacaysan meesha maxaa haysataa meesha dowlad baad kula dagaalamaysa ma garatay marka drones xataa waxaa la idin soo dirayaa imika habeenada qaar drones baa la idin soo diraa aagaga joogtaan drones drones kan youtube ka lagu duubaa la idin soo diraa xataa ka markaysan meel walba soo duubaysan ha waa kan gaarigi waa caynkan war dagaal marka lagu jiro waa sharci darro waa qalad weeyaan inaad soo duubto meesha ay ciidanku joogaan iyo awoodda ciidankaaba la arkayaaba meesha waxaa laga dareemayaa awoodda ciidanka waxaan arkay in shalay to gabadh ul sidatay oo leh hebel oo gal dagaalka war soco war habaqana ku soco shame on you shame on you jabhaday anigu runtaan idiin sheegayaa dadka qaar haddii ay si toos ah idiin taageerayaan shame on you baad leh waxaan naga joojiya islaaxyaacan naga joojiya dagaal caadi ah gala dagaalkii waa bilowey dagaalka sabaayadda dagaalka magaraasa sambuuse sabaayadda ma arkay sabaayadda loo ordaysa nimankii darawishta ingiriiska la dagaalamay sidana ma aheyn horta darawishta ingiriiska waa ceebaysan yaa xumaadayaal duulayay cadan ka keereere cirkiiyo dhulkiiba isqabsaday calanaqdoodii aduuba caqlaad leedahay car maxaa dhaama ayuu sayidku aduuba caqlaad leedahay car maxaa dhaama sabaayadda la dhex ordaysaan meesha iyo gudadkan xaafada islaayay baa la mooday meesha dagaalku ma local ba mise waa international maxay tahay bkm baa la dhacaya isku foorareya dagaalka waxa weeye aagaa dadka joogay oo dhan waxaan ugu aaminsanahay dadkii shalayta la laayay waxaa lagu laayay fiidiyoyada ay duubayeen ayaa la arkay ciidamada Soomaaliland si toos ah waxay u joojiyeen oo laga joojiyey maalmihii hore iyaga laftooda tiktok way bilaabeen oo Muusa Malakuuri istuduuba markii lagu dhameeyay tiktok maalmihii hore iyaga aad bay u duubi jireen markii meesha ku dhamaadeen ay waxay ilaahdeen war tiktok dambe iyo facebook dambe ba gali mayna iyaga facebook iyo tiktok ma galaan xataa mid wax soo duubay markii deemaka waxa weeye nimankii dhulbahante ayuun baa meeshii ordayay oo kolba magaraasa meel halkan aan qabsanay waa kan miidkoodii xataa miidka meesha yaalo nin dhulbahantaaban arkay shalay
ماشي نعم باش انت كل ولا يي وحي ساق او كتر مترا حتى وحي سومالا المقرسه وحي ساق باش يساق او لقد مترا ماشي نما كل انت وحوي دول بانتين عم باش دفاعيه يقا ويركوا حسابته فهمه ماشي